اسمه غلار قناعشن داوديال هل كانوا الدنيا 24 كسر دوادا برنامج كوبان وان كجاه دونو حال الله حريرة بقشة دا حجها ريمها دي بدأ ودن كمريكان كه ويثوبيا كجور سدان هوري دين كوشا جناية وزير كريمها دي بدأ ودن كمريكان كأنتوني بيلكن وبلانتو أهيد إن ويمادشان يتوان كبشة مجال دا دي سببا يا حرون تودن كيثوبيا أيا سو جاري أما جاري دي سببا adi sababa gaaristiisi xalay lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Poli International Airport hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa gelinkii dambe waxa bilowday kulamo uu la yeelanayo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali qaar kamid golihiisa wasiirada madaxweynaha waddanka Ethiopia xubnaha dhinaca gargaarka binaadamtinimada ee hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah ee ku sugan Addis Ababa iyo sidoo kale diblomaasiinta reer galbeedka ama wadamada caalamka waxa ugu badan ee uu tagay Anthony Blinken wadanka Ethiopia waa laba arrimood labadaasi arrimood tan koobaad waa u korgelida xaaladda wadahadaladii iyo nabadii dhawaan Pretoria iyo Nairobi lagu gaaray TPLF iyo dawladda federaalka waddanka Ethiopia sida ay u dhaqan gashay caqabado iyo hadalhayn maalmihii la soo dhaafay jiray sidii meesha looga saari lahaa una arrimahaas dhinacyada ula kulmi lahaa ma jiro xog rasmi ah oo sheegaya inuu ma kala tagi doono laakiin waxa uu kulan la yeelan doonaa ama ay wada hadli doonaan dhinaca TPLF iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya waxa jira xog kala duwan oo sheegaya Addis Ababa ayay qaar ka mid ah xubnaha TPLF mateli doona iman doonaan oo uu hoggaaminayo Getachew Reda iyo xubnihii dhinaca wada hadalada waxa kale oo jira maya ma iman doonaan isaguna ma tagi doona ma kale ee waxa ay khadka taleefanka ku wada hadli doonaan Debretsion Gebremichael madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga iyo madaxda kale ee kooxda TPLF laba arrimood ayuu iyaga kala hadli doonaa labadaasi arrimood oo ah arrinta dib u dhiska dowlad ku meel gaar ah oo laga dhisayo maamulka Tigrayga oo ayaantan lagu muransanaa ama lagu kala aragti duwana dawladda federaalka Ethiopia qaabka ay wax u socdaan ma la dhacsano sidoo kale waxa jira dhinacyo mucaarada oo qaarkood lagu eedeeyay inay dawladda federaalka waddanka Ethiopia gadaal ka riixayso oo ka biyadiidsan hanaanka kooxda TPLF ay u wado dawladda ku meel gaarka la dhisay sidoo kale kooxda TPLF laftooda ayaa waxa ay leeyihiin anaga in la soo farageliyo ma aha si arrimaha naga aan ayay anagu uga tashan waxa kale oo iyada meesha ku jirta oo qodob muhiim ah kooxda TPLF caqabad ku ah maadaama oo la soo dagaalamay laba sano uu dagaal socday 3 bishii November 2020 ka ila bishii November ee kale ee hadda aan ka soo gudubnay sanadkan ka soo gudubnay inta dagaalkii socday waxa difaacayay kooxda TPLF madaxda iyo mas'uuliyiinta dhalinyaro tikray ah oo yiri maya madaxdanada gacan lagu ma dhigayo dagaal baanu ka xignaa hadda waxa jira saluug ay qabaan dadkii dagaalamay iyo dad badan oo dagaalkaas markii hore to gadaal ka riixayay in kooxda TPLF ay ka leexatay wadadii halganka meel cid laana looga dhaqaaqay dhalinyaradii soo halgantay iyo dadkii dadaalka badan ku soo bixiyay gudaha deegaanada Tigrayga waa arrin hadalhayn badan ka dhalisay iyadana oo waxyaabaha la doonayo in xalka loo helo kooxda TPLFna lagu cadaadinayo inay arrimahaas iyaga ah meesha ka saaraan oo ay xaliyaan laakiin wadamada reer galbeedka gaar ahaan dawladda Mareykanka waxa ugu muhiimsan ee saaran waxa uu yahay in ay dhinacyada waxa ay isku fahmeen lagu heshiiyay korjoogtada ka ahaayeen in aysan caqabadi ka soo noqonin wada hadalladaas iyo sidii lagu dhaqan gelin lahaana halkoodii laga sii wado dawladda federaalka waddanka Ethiopia hal arrin ayaa lagala hadli doonaa iyaga midaasi oo ah arrinta ku saabsan in dawladda federaalkii ay si toos ah u dhaqan geliso wada hadalkii iyo heshiisyadii kala duwanaa ee dhinacyadu ay isku fahmeen dawladda Mareykanka qodobka kale ee muhiimka ee ay u tagtay waddanka Ethiopia waxa uu yahay in ay doonayso dawladda federaalka ah ee Ethiopia
مد مدوي يا عقبته أما وحيابه كلا عرقت دوانا شاء أنت الدجال هذا في السعودين رجع البيت كا جارهن دولة مريكان كسب كل البيولة هذا ليس خلاف كي كسب باللوضي كلا واشنطن دي سي كدعى لبذا كن يسقال يطبعن كي أو دونالد ترامب يوم مدح دولة إثيوبيا كسب هذا يصدق كلاته ودم هذا مصر السودان لوجنا وذا هذا يبي حرينك وبيجي النيل إلى حل جاس ما أيضا إسكوف عنين أما ما أيضا aragtidoodu ahayn mid isku wanaagsan sidaas darteed ay dawladda federaalka Ethiopia doonaysa lafteedu ee aan ilaahay dawladda Mareykanka in ay dawladda Ethiopia madmadowga dhaxdooda taagan ay meesha ka saarto oo caqabadaha si kala duwanaa ay meesha ka bixiso iskuuna soo dhawaadaan labada dhinac wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka socdaal ayuu bixinayaa socdaalkaasi oo wadamada qaarada uu ku bixinayo marka Ethiopia ka soo noqdo wadanka Nigeria ayuu tagi doonaa oo dhawaan ay doorashooyin ka dhaceen madaxweyne cusubna lagu doortay xisbiga talada haye Muhammadu Buhari uu hoggaaminayna marka leeto ay dib ugu soo laabteen oo ay ku soo noqdeen doorashadii iyaguna ay marka leeto hoggaanka ay hayaan halkaas marka la fiiriyo waxa ugu muhiimsan ee uu kala hadli doono waxa ay tahay arinta kooxaha argagixisada ee gobolka Saaxil ku soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyay wadamadaasi waxa caqabad ku ahaa arimo la xiriira dhinaca argagixisada marka arimahaas ayuu iyadana kala hadli doonaa sida aan ku helay xogo kala duwan markuu ka soo baxo adii sababana meesha uu ku wajahan yahay waa wadanka Nigeria oo halkaasna madaxdeeda oo la kulmi doono sida aan ku helay xogo kala duwan halkan waxa jira barnaamijyo kala to dhinaca Eritrea la xiriira iyo dagaalkii kooxda TPLF oo iyadana walaac laga muujinayo halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa barnaamijyo la xiriira tan iyo kulanti dambe wa maasanti.